su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay ujeeddada halkan u timid magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay noogu sheeg. Waa mahadsan tahay Shabeelle, adaa ku mahadsan tihiin. Halkan waxaan u imid shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in jaaliyadda halkan joogta dib u xoreynta dagaalka ahee bilowday kacdoonka shicbi ah si ay uga qayb qaadan lahaayeen oo ayaga naftoodu ay kaalintoodii u guda lahaayeen iyo shaqooyin kaloo dee dabcan ayagu is-sheegi doona marka iyo daboqasho dabcan dad gaara dana gaara oo dana booqashaa iyo waxyaabahaasoo dhan isku dhex jira halkan. Waa tahay taliyam, maadaama horey aada u soo maamushay hay-adda sirdoonka qaranka, mas-uulna wax badan aada ka og tahay, xaaladan imanka waddanka uu ka jirto ay tahay xaalad kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab, yaa iska leh fikirkaas ayaad is leedahay ka tali ahaan? Kacdoonka kani wuxuu leeyahay taariikh ilaa 10 sano ka hor uu soo bilowday deegaanada galgaduud iyo galmudug ayuu kasoo bilowday. Kacdoonkaas shacbi waxaa ku xigtay Shabeellada Dhexe ayuu isan ka bilowday Koonfur Galbeed, laakiin dee nasiib xumo waagaas kacdoonadii waagaa jiray oo shicibku ka cayay oo shicibka u dulqaada waayey cadaadiska nimankan iyo humiliationka iyo maxaan ku idhaahdaa dulleynta ay ku hayeen dadkii markaa ka kacay dowlad maysan haysan, dowladdu diyaar uma ahayn arrimo dhexdeeda ahoo mashquula ha noqoto, dowladdii oo markaas bilaaw ahayd ha noqoto, macnaha dowlad kacdoonkaas kacay ka faa'iidaysata waagaa dadkaas maysan helin sababo kala duwan awgood. Maanta laakiin kacdoonku wuxuu haystaa dowladdii oo ku dhawaaqda dagaal oo madaxweynihii isagoon 14 maalin xafiiska joogin uu dagaal ku dhawaaqay inuu la dagaalamaayo nimankaas dalkana ka xoreynaayo, dalka iyadoon dalka laga xoreyna wax oo horumara iyo wax dowladnimo aan laga shaqayn karin iyo institutionista markuu madaxweynihii intaa ku dhawaaqay qabaa'iladii caraysnaa oo nimanka dulligooda iyo dhibkooda iyo rafaadkooda iyo maxaan ku idhaahdaa baabi'intooda u dul qaadanayo dowlad nooca u hadasha sugayay baa kacay. Kacdoonka Hiiraan uu ka bilowday waad ogtihiin oo wuxuu ku faafay Galgaduud, haddana mar kale ku faafay Shabeellada Dhexo ayuu haddana ka bilowday, Jubbada Hoose ayuu haddana ka bilowday. Waad aragteen madaxweyne Axmedow oo ciidamadii horkacaya, Koonfur Galbeed oo saraakiishii iyo xildhibaanadii dadka horkacayaan. Waxaan isleeyahay marka fursad fiican bu weeyey oo maanta Soomaali meeshay ku xoroobi lahayd oo cadowgan isaga xorey lahayd waa cadow gumaysigii la yaqiinoo traditionalka ay ka daran waaye, marka meeshii la isaga xorey lahaa waaye. Marka taariikhdiisu waxay kasoo bilaabanaya halkaas 14 sano ka hor, waad ogtihiin 2009-2008 deegaanadaas bariga Galgaduud dagaal baa ka dhacay kacdoon oo shicbi ah oo dadkii is abaabuleen, laakiin dowladdii markaas joogtay kala guur siyaasadeeda lagu jiray, marna dowladdu xamaray ay kula dagaalamaysay oo xamara shacab haysteen. Soo dadkaas ilaa xerar dheere ilaa ceel dheer ilaa Galcad ka dagaalamaya ilaa Runurgood ilaa Aadanya baa ka kacay, waagaas garab maysan helin maxaa yeelay dowladdii baa xamar lagu haystay oo Al-Shabaab ku haysteen. Laakiin Hiir Shabeelle waxay uga nasiib badan yihiin dadkaas shalay oo ka horreysa 2 sano ka hor Dasar hogaamiye halgamaa Dasar markuu ka cayay oo ciidanka hogaaminayay oo aliska kacsha dhahay dowladdii markaas joogto 2 sano ka hor uma diyaarsanayne inay dee ku darsato xilli oo ay maaragtaa ay siyaasad xasilloon la-aan siyaasadeed baa gudaha ka jirtay, marka xoog looma helin. Marka reer Hiir Shabeelle amba Hiiraan amba reer Beledweyne gaar ahaan waxay maanta haystaan oo ay uga jaanis badiyihiin uga nasiib badiyihiin kacdoonnadii hore waxa weeye waxay ku soo aadeen dowladdii oo diyaara oo dagaalka ku dhawaaqday. Marka dowladdii oo diyaara oo ayadoo dagaalkii ku dhawaaqday iyo kacdoonkeedu baa isku soo aaday, labadii awoodood baa ishelay. Kacdoonkii marka waa faafooya, hadda marka inuu faafo oo xoogaysto oo jaanis laysaga xoreey isku bedelo waxa weeye arrinkaas wuxuu keenay in ay arrin nashnaala noqoto oo muud fiicna haysata, jawi fiicna haysata, cadowgiina lagu dhabar jabshay.
إلهي أذن كين الله أتكع دون أفري تمن سنو وحاج جوكتي أميسوم هادن أتمس لما قعب بحضي محيتها السببتا أي قولو واوين أي وكيني واين إيقو هايستا قلبك مانتا أي كود دقال مايان عيدان كقرنك إيو تدك شعبك محاكيني إن بالقوده هيدا الشباب مانتا أي حوق قودي بدنا لموقين وأما هاتسنتا هاي مركز طبا سيدي دبا فرصادها قولو مرك إنتا بدا محيكوي مادان إن فرصادة iyo waqtiga iyo fuliyuhu ishalaan waxaan islaayahay amisom muddada sheegays iyo ka horba waxay dalka u timid inay alshabaab la dagaalanto alshabaab inay la dagaalantana xarumaha dawladdu muhiimkaana ay waardiyeen waxaan aaminsanahay xarumaha dawladdu muhiimkaana waa waardiyeen airportka dakada meelaha muhiimkaana wili waa sidii oo anagii maanan bedelin dad ma ogtahay xarunta adigu inta ku tala gashood ciidan kale wareegi lahaa diyaarsato amisom ku oran mayso ha iga bedelin marka shaqaa horta anaga nagu noqonaysa waaye waxay kale ka qayb qaataan furumaha dagaalada furumaha oo waa ka qayb qaata dad badanaa ku dhintay boqolaal amisomaha ku dhimatay burundi uga dhimatay oo uga dhimatay ogandis uga dhimatay ayagoo dagaalamaya hadda maxaa yimid marka ciidamada dowladduna waa dagaalamayeen dowladda markaas joogtana hadda waxaa yimid fenomena tii hore ka cusub iyo jawi cusub iyo fursad cusub oo shacabka inuu kaco dowladdiina iyadoo markaa waqti haysato xilli bilaabo joogta ee dagaal ku dhawaaqdo amisom dagaalka inay gashay u badnaan doontaa waana inay gashaa oo dagaalka shicbiga ay shacbiga ahee kacay iyo kan dowladdu inay garab siiyaan waayo hadafkii amisom loo keenana waxay ahayd in shaabab laga adkaado maanta marka haddii uu ahaa hadafkoodii ay u joogeen dalka in shabaab laga xoreeyo dalka hadduu ahaa halganka cusub bay garab gelayaan ay garab u noqonayaan oo waxaa la arkaa furumaha dagaalka ayagoo joogaa la arkayaa hadday ahaayeen mashruuc project meesha lagu haysto dalka si shabaab aan nuuca shabaab ula dagaalamaan dadka nuuc kale oo project kaloo ajnabiyaho dalkii lagu waxyeelaynaya meeshuu joogana dee hadday kala cadaane waxaan isleeyahay meeshii amisom ku kala cadaalaheed inay dalka dana dal oo danaha qaranka iyo dana saaxiibtinimo iyo in al-shabaab laga xoreeyo dalka hadday u joogeenna way cadaanayahoo dagaalkay ka qaybgelayaan hadday dana kaloo guracan amba maaragtaa waqti dhamaysa amba tacjiis ay u joogeenna way cadaanaysaa marka waxaan isleenahay waqti fursad hala siiyo horena dagaaladii dowladdu gashay qayb bay u ahaayeen kan hadda gacay oo kacdoonka dagaalana inay qayb ka noqon doonaan oo ay diyaar garoobooyaan xogtaasan hayaa inay dagaalka galaanna waayo marka injaanas la siiyo weeye ayaguna xilli imtixaana bay ku jiraan inay taa fahmaan weeye bacdamaa dagaalka lagu qaaday ee ay soo dirsadeen odayaal si wadahadal loo furo marka taasi adiga sidee u aragtaa wallaahi waa fulaynimo waxay ku tusaysaa inay xanuunsadeen shacbigii iyo deegaanadii kala duwan ka kacay iyo dowladdii markay isheleen aagag badan ku furmeen dadkii ay dhuuqayeen dhacaankooda oo ay bahdilayeen markay kaceen dowladdoodina ay garab istaagtay dowladdiina ay la dagaalamayso oo zaadkii iyo ciidamadii iyo gurmadkii la daba taagan tahay saaxiibadii dowladdana ay dowladdu ka codsato in kor laga duqeeyo waxaasoo dhan waa xanuunsadeen jab badan baa soo gaaray halaag badan baa soo gaaray inay marka shabaab wadahadal ayagaa lagu bari jiray inay maanta wadahadal baryaan oo hanalala hadle ay dhahaan oo warxabadda hanagala daa ay dhahaan waa ilaahay mahadiis weeye waa dadka soomaaliyeed oo shacbiga oo kacay iyo dowladdooda garab istaagto iyaduna qorshaha laheyd dadkaasna kicisa baa ku mahadsan waa intaasoo lagula sii dhawaado waxaan isleeyahay nimankaanu awood male lix bilood hal sano ka yar baa lagu xorey karaa horta tabardarri way ka tahay waxay kale ka tahay inay isku fidnayaan qabaa'ilada iyo deegaanada kacay inay qabaa'ilo kaloo dagaalku ku socdo u muujiyaan dee qabiil hebelba wadahadalow nala furay adinku ha dhammaanina keligiin qabiil soomaaliyeedtiin wiilashu iyo idinka dhammaanin adinkuna wadahadal fura oo been ah qabaa'ilada soomaaliyeed ee marka inaan la khaldi karin oo dadku siyaasiyiinay leeyihiin waxgarad bay leeyihiin aqoon-yahan bay leeyihiin
odayaal dhaqameed bay leeyihiin sida odagii mujaahidka ayaa hadda beledweyne ku dhintay oo runtii shahiidka ahaa. dadku waxaa inay ka sarreeyaan maaragtaa mu'aamaladooda iyo jallaafadooda dadku inay gara karaan horta in loo sheego weeye, waana u sheegayaa. dadka soomaaliyeedna ha ka digtoonaadaan, qabaa'ilada soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan. wadahadalka ha nalala fure ay leeyihiin oo cabsida iyo jabka iyo cabaadku ka keenana yaan laga aqbalin. waana dhagar ee dhagartaas yaan la aqbalin, maba la aqbalayo. qabaa'ilada soomaaliyeed ay fariin u dirayaan qabiil hebelan wadahadal la furnana inay beentood tahay oo ay been sheegayaan waa in la dareensiiyaa. waxaan isleeyahay marka waxay ka turjumeen waa jab ayaga ku dhacay iyo mu'aamare ay maagan yihiin. midda koowaad waa guul soo hoyatay, tan dambena waxay rabtaa in laga digtoonaaday rabtaa laga foojignaado. waa tahay taliya waxaa soo kordhaya ama war soo tira ay sheegayaan in afhayeenkii al-shabaab cali dheere uu geeriyooday. aday arrintaasi maxaa kala socotaa? cali dheere inuu geeriyoodaan ilaa hadda haynaa, dhaawac culus soo gaaray. dee hadduusan geeriyoona idaacadaha laga arki doonaa. marka newsku ilaa wax newsku waa sax inta badan, ilaa wax bedela oo beeniya laga helo mujaahidiinta dowladda federaalka soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada shicbiga oo kacdoonka oo deegaanada ka kacay baa ninkaas oo gacantooda ku dhaawacmay. dadka dagaalka kacdoonka ah shicbigaas oo u bilowday dadka al-shabaab laga dilay oo askar ahaan 200 waa dhaafayaan. dadka hoggaanka oo amba nin jabhad xukuma amba nin maaragtaa 100 qof xukuma ama 200 ama 500 dadka xukumana 13 nin waa ka badiyihiin. jabka gaaray marka jab ay u malaynayeen ay ku talagaleen ma ahan, jab aad u qaraar baa gaaray. kuwo kalena maalmaha soo socda ayuu gaari doonaa. hoggaamiyaal kale oo kuwadaahoo le'day oo midiyuhu weli soo gaarina waa jiraan oo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda dadku ogaa doonaan. hadda waxaa soo badanaya in miinooyin ay aasaan oo samar ahaantaana uu ku dhintay hadda taliyihii gobolka banaadir allaahu naxariiste farxaan. marka maxaad ciidanka markay meel qabsadaan oo kale aad u sheegaysaa inay iska ilaaliyaan? marka hore waa maadsan tahay wallaahi, dee ciidamada waxaa laga rabaa taxadir. cadow bay la dagaalamayaan oo aada u kharriban oo guryaha guba oo miinooyin aasaya oo maxaan ku idhaahdaa marka dee saraakiisha ciidamada ee dagaalka hogaaminaya waxaas waa u tababaran yihiin saan rajaynayo. hadday shabaab meel ka baxaan meesha lagu ordo maaha, meeshaas in la xiro. hadday magaalo ka baxeen magaaladaasi meelaha muhiimka meena ku xiri karaan, buundooyinka meenay ku xiri karaan, meelaha kaleoo muhiimka ahoo wadooyinka waxaa maqlaya webigay furayaan wadooyinka muhiimka wadooyin yaray reebayaan wadooyinka ay reebeenna miinooyin ku sameynayaan. miinooyinka marka waxaa loo baahan yahay marka saraakiisha ciidamada qalabka sida oo iyo halgamayaasha shacbiga ah oo muwaadiniinta ka wakiila meelaha ay xureeyaan. waxaa la rabaa meel markii la qabso in amnigeeda iyo difaaceeda la adkeeyo, meel markii la xureeyana la baaro, wadooyinka qaar ay ka guuraan wadooyinka layska hubiyo, buundooyinka layska hubiyo. waa dhagar badan yihiin dadka oo dad ay qaraxyo ku xiri karaan magaalada. saraakiisha muhiimka ah meesha laga hubiyo oo miino baarka iyo waxyaabahaas la geliyo, waxyaabahaas oo dhan oo taxadira loo baahan yahay. waxaan aaminsanaa saraakiisha ciidamada qalabka sidana waa u tababarayaan arrimahaas dadka hadda ciidamada wadana. dalku inuu xoroobo, karaamadu soo noqoto, ummaddu ay xor noqoto aaday muhiim u tahay. amni ayaan dad nimanka meel cadowga ahoo meelaha ay haystaan waxay dhahaan amni ayaan kusoo daboolnay. amnigoo ay sheegayaan amni kama duwanaa, amni ari xero ku jira oo maalinkaad rabtona martida kuu timaada qof mid kama inta soo bixiso aada u qalayso oo tii xerada ka baxda aada dilayso. amnigaas amniga ay sheegayaan amni nuucaasa waaye, waa ari dadka deegaanadooda ay haystaan jooga waxay la mid yihiin ari xero ku jira xero oodan oo iridda uu ka taagan yahay baahal amba ninka arigaa iska lahaa oo maalinka u raba riduu raba qalanaya oo ridii xerada ka baxda dilaya oon xoriyad dadku aysan waxaas amni lama yiraha. amni waxaa la yidhaahdaa amniga xoriyadda wata, karaamo aada leedahay, aada hadli karto, aan lagu caburinayn karaamadaada iyo sharaftaada,
garsoor aad haysato aad meel aad u dacwooto leedahay layska soo gaa khalad haddaad gasho system aad marayso oo aan hore lagaa tooganayn amni kaasaa la yidhaahdaa ee amniga amniga sida amniga xoolaha amni lama yidhaaho aad baad u mahadsantahay waa taa taliya tani markii madaxweynaha qaranka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud la doortay waxa uu magacaabay taliye nabadsugadeed mahadsalaad misleedahay xasan sheekh waxa uu magacaabay qofkii ugu habboonaa hay-adda nabadsugidda waa mahadsantahay waxaan isleeyahay ninkaas odaga ahoo saaxiibkii meesha loo magacaabo waa nimaan aqaano waa nin shaqiiqaan ah howlkar ah fahamna u leh xaaladda amniga maanta aan ku jirno iyo xaaladda siyaasadeed iyo duruufaha aan la jaan qaadayno madaxweynuhu waxaan isleeyahay aqoontiisa iyo qofka suu u yaqaano iyo xogogaalnimadiisu wax ku magacaabay anaguna waa aaminsanahay nin mudan inuu meeshaas yahay dee guulaana u rajaynaa waana in la garab galaa haddaan la garab gelin haddaan la garab gelin oo dadka soomaali aysan garab gelin oo dadka kaloo xirfadda le aysan garab gelin qofku meeshaas tagaahe imtixaan iyo duruufo adag ayuu ku shaqaynayaa marka dee in la garab galo oo hawshaa lagu garab galo waa loo baahan yahay isagana waajibaad culus baa saaran duruuftoo adag oo ku shaqaynayo waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay dee waxa loo malaynaayo iyo dee asigaa la rabaa inuu kasoo dhalo laakiin ani waxaan isleeyahay nin shaqa yaqaana aadna u fahamsan wuxuu ka shaqaynayo dee hay-addaas nabadsugidda waa hay-ad dalka u muhiima waa hay-ad qaran waa hay-ad loo baahan yahay dantii cadowgii dibadda iyo cadowga gudaha iyo wixii xoga qaranka u qaabilsan istraatiijiyadda dalka ee meesha u socdana inay madaxda kala shaqeysa ay tahay mar kastaba waxaa siyaasadeed qofka meesha la geynaya qof siyaasadda walaaqa hadduu yahay eedaheedaa badanahay ayadoo qofka la eedeynaya baa hay-addii uu maadaama hay-addii uu madax u yahay bay hay-addii victim u noqonee qof profeshona oo shaqadiisa shaqada qaranka iyo shuruucda ku qoran qabanaya hadduu yahana dee eedaheeduna waa yaraanayaan ayada iyo bulshaduna isku xirmayaan waxaan rajaynayaa marka dee haddii warka xumo warxumadaas iyo waxa isku milmo la sheegayana waxaan isleeyahay sabab waxaa u aheyd in dadkii madaxda waagaas ka ahaa ay siyaasadda walaaqayeen mar haddaad siyaasadda walaaqaysana dee siyaasigii kale ee bannaanka joogay baad u tahay target maxaa yeelay adiga shaqo oo lagugu talagalo asiga inaa ilaaliso loogu talagalayo asigae madaxweynaha inay isugu kaamid yihiin loogu talagalo baad asigii aada ciidan ku bursanaysaa marka asigii dee inuu cadow ku arko ku qasban yahay wax badan baa jiray dee al-shabaabka cadowguna saan annagu u dhex galno oon dhexdood uga shaqaysano ayaguna inay dhexdeena ka shaqaystaan waa isku dayayaan mararka qaar system saacidaya oo wixii siyaasadeeya oo wixii hadday siyaasadoobaan saacidi kare in ay cadowgiisa oo dhex galaan infiltration ku sameeyaana way dhici kartaa laakiin xaqiiqada noocaasa dadka meesha taga unbaa oo amba madaxda ka noqda dadkaas kadib dadkaas unbaa xaqiiqada ogaa kara anigu waxaan isleeyahay malada uma fiicna hay-adda noocaasa in mala xun uma fiicna kaliya waxay u fiican tahay hoggaankeedu inuu si saxa u dhaqmo si professionaala u dhaqmo siyaasiyiinta ishaysadka iyo waxaas uusan aada u dhex gelin shaqada qaran oo laysku waafaqsan yahay oo national issueska iyo national agenda uu ka shaqeeyo saas baan aaminsanahay waa tahay haddii aan usoo laabanno fahad yaasiin iyo yaasiin frey waxaa maharto ku ah kiiskii alaa u naxariistee ikraan tahliil adiga maxaa ka aaminsan tahay dhacdadaasi yaase ku tuhmaysaa ana waxaan isleeyahay inaan qof ku tuhmana ma u baahna inaan wax ka aaminsanahana looma baahna waxaa loo baahan yahay kiisku garsoor saxa inuu helo haddii garsoor hore u galana racfaana laga qaadan karaa haddii garsoor iyo guddi saxoo garsoora iyo xeer ilaaliyaal iyo baarayaal loo baahan yahayna si saxa loo baaro gabadhaas haddii cadowga dila al-shabaab dilana la caddeeyo hadday gacan kaloo al-shabaab aan ahaynoo siyaasadeed ku baxdana la caddeeyo haddii shakhsiyaad kaloo aan shabaabna ahayn wax kalena ahayn oo individual ay ku baxda la caddeeyo kiis maxkamadeed weeye kiiskaas marka waxaan isleeyahay sida ugu habboon waa in halkaa lagu hayo go-aanada oo hadda jirana haddii aan racfaan laga qaato baaritaan sax la geliyo baaritaan saxa la geliyo saas baan aaminsanaa waa taa taliya tan iyo xilligii doorashadu ay socotay oo kambeynka uu socday xasan sheekh
كامبينكيسا وحا كجرتي إن حدي وكرسيغا وكوفا ديستو مدحتنا مدى الصوماليا وارنتا إكران تحليل وميل ساري دونو دادكي كدن بيي وحي أهادان ها أهادانو إن او عدالة لور إمان دونو تانو حكتا أنهايو وحمال لسكده مجران حسن شيقي ماهد سلادنا أمه وطالو كيس كانوا قرصورو ويالا يحيد إلال حالا ربا هو يدا يددك والدك يددك فملك يددك كيس كاس إن اي قرصور كتاقان حدي حكم ماشا أو جرر لحكمنا اي رعفان كاقاتان بكي رعفان كاقاتان أو أيوة اي قرصور كتاقان أو با كيس كي دبلو باركرا كيس ياس ويالا ماه كيس حسش ويالا ماهن كيس ماه سراد ويالا ماهن كيس فلان ويالا ماهن أنا وحان إسليها مركا وإلا فهمي أباهن تاباشو وحمل اسكدا مركا الى حد ان جيرانا ما امنسني وحنا امنسنا مركا ده اكرا الله ونحرستو ده سيده كدمت سي خلدن وي عدو بادلي و هو نوقدبا انا وحنا امنسنا مركا ده مدحوينه اني عداله هليسو اي اكران تحليل هدو بلن قادي واني عداله هشا سي عدالته كهشنا وان ددك فملكيده اي عدالته تغان waxaa muhiim ah dadkay inay fahmaan wadanka garsoor baajira qofku inuu inta ila cadtago oo yiraahdo saasa jirta waxa ka fiican inuu inta garsoor ka tago de garsoorka haday eedeysa garsoorka waa in wax laga qabtaa garsoorku haduu yaa ka qabanaya marka garsoorku haduu waa in la ogaadaa garsoorku kiis oo in la furo ay tahay haduu furi waay mar raacfaan loo baahnaa إن لقاته هدي أو قرصور كي أو أقبله واي ته هو عند وزارة عدالة جوكت وين هو وزارة عدالة اللي تقع أنا واحد عندك على هلا سيستم حناك هنا حناك سنتها شيء واي حالات كلو واي أو إيموشن إيه عاد في سنتها هنا سيستم هي إيه النظام ما أنت قدنك أجوكتان وإنجليزك دي قف وحلقها عليه وزارة مالية ميو هذا مثلا أنا بس قده مثلا مدحينهم ميو هذا ما أديو قرصوركو هذا سوما يا aanu baahanna marka sideenaba anay ikraan laa u naxariisto waa inay cadaalad hesho dadka hadda aaminsan ka mid ah laakiin cadaaladda say u hesho waa in wadada saxda oo garsoorka la maraa haday wadadi garsoorka ay maraan oo garsoorka caqabad ku noqdana siyaasiyinta oo ugu horeeyay wasaaradda cadaaladda ugu horeeyso wasaaradaha amniga ugu horeeyaan wasaaradahaas ay qusayso arrimaha gudaha waa inay caqabada ka hor wareejiyaan meesha waa tahay waxa dhawaan duqeyn lagu dilay حسن داير أويس ويلكيسا ولو مقعاوي جري إبراهيم سيابك للدوبان أيا لوغو هذا الهاي براها بلشدة ميديا مركا وحا أولاد انتاي عبدالله النذير أوها وقامية الشباب أذيق محا كلاس عطار انتاسي وعد سليده ارتنكاس وقام الشباب كاهو دلاغة أها أولاد انتاي عبدالله النذير ليراهدو aan isleeyahay wiilka sheegayso inuu horta la geeriyooday inuu la socday iyo hubinay u baahan tahay haddii nin bari ah oo muwaadin ah oo meesha maraayay amba sida la sheegayo beerali ah haddii soo sidaas geeriyoodana Allah uu naxariisto haddii cadawga la safnaa oo asoo ninkaas dilaaga la safan oo amba shaqo la jira oo shaqo kula jira haddii geeriyoodana Allah ka jaseeyo هو مدة أوجست. مركو عن سلاية هاي لباسهم بيمين نقكرتها. ده بدن أنا الشباب يأوجس. هاي هو أش غينا هاي لقدي أو دولة دك عنت هذا يو صاحبة الدولة دك عنت هذا كوب حي. تكو أسوق مديا. هدي ده مواد عادي أو هاي أو قبت لك كل منا الله ونحرست. هدي هذا ما سنتها.